سلام الله عليكم في النمو ونعكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد أخبار بالجملة وركي وقدم بيا الدنيا دا كبدا عكتا وهذا هانو كلا دوغا براتين بارتين أيان دي كوكسو قدم دورنا حبين تنو حد كيني دون تانو مرادورو عالم كبدا عكتا كسابسن فلان سبسكرايب سارو قنبلال كفرو صحيح بدين اللو داقة عاد بدو مهات سنتين هادبا وحانو آدي دونا وركي وقدم بيا الدنيا دا كبدا عكتا يدسو كلا ومرادورو حيساب بدان عني دي كوكوهنو aanu ku bilownay nadiga kubada cagta Liverpool wiilkeeda caanka ee Ibrahima Kanute ninka Liverpool waxa laga yiraahdaa ninkii guuleed waxa uu arkaa ninka guusha baa la yiraahdaa ma aha nin iska caadi ah ninkan waxa loo arkaa nin guuleed sababtoo ah kooxda marka uu isagu u ciyaaray maba guul dareysataba ilaa iyo kulankii markaasi nadiga kubada cagta ee Real Madrid ee la ciyaaraysay guul darada mooyane guul darada kara goormita isku arkeen xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa looga yareeyay markaana wuxuu buuxin doonaa booska Rafael Varane isla markaan laacibka cajiibka koobka UEFA Nations League isaga ayaa ku matali doona sida kalmadu macna u leedahay xogihii ugu dambeeyay naadiga kubada cagta Juventus ayaa naadi doona isla markaana waxaan ka hadli doonaa saxiixii ugu dambeeyay la isku hayay booqa faraha badan ee ka taagan xidigaha lagu tartamayo iyo waliba umuro dhowro ku saabsan caalamka kubada cagta hadaba naadiga kubada cagta Juventus waxay doonaysaa wiilka caanka ee Grimaldo waa taqaanan oo mid ka mid ah xidigaha macquulka ah haatan markaasi la isku hayo waliba xitaa wiilkan akadeemiyada La Masia uu ka soo baxay Barcelona baa isku dayday waa dambeed bidix wiilkii la doonayay Alba in booskiisa u buuxiyo buu ahaa laakiin mas'aladda lacagkan boos buuxintiisa Barcelona waxay noqotay lacagu waliyo Benfica ay dalbanayso Benfica waa kuwa ugu madax adag iyaga Leicester waa balaayo waxba lagama gato waa kuwa markaasi xidiga kugu qaalinayay marka nadiga Juventus baa soo gashay markaana doonaysa wiilka Grimaldo inay qaadato marka hadii cash badan haysatay ida farta laga saaraya miimadoodu waa in cidi bixisa ziyada ba markaasi la qadarin doona oo la dhihi doona waa ka waxyaabo badan laga hadli doona Carlos Tevez rasmi ahaan buu isagu iska casilayaa ciyaaraha kubadda cagta markaana kabihii kubadda cagta waa iska siibaya laacibkan waa mid ka mid ah ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta laga qadariyo waa laacib aan bali valo markaana muddo markaa soo ciyaaray min 7 kooxood baa laga hadlayaa naadiga isagu soo ciyaaray kama hadlayno hal iyo labo waxaan ka hadlaynaa 7 naadi ninka u soo ciyaaray ma hada naadi iska hooseeyay waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta ee Man United, Man City, Juventus iyo waliba kuwa kale oo badan marka ninka taariikh weyn buu isagu ka tagay dabcan ninka Boca Junior ayuu markii ugu dambeeyay midabkeeda difaacayay laakiin hadda waa ka tagaya gabi ahaanba umurahaasi uu soo gabagabeynayaa xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaasi isagu uu Boca Junior kabaha isaga siibayo isla markaana uu leeyahay haatan wixii ka dambeeya anigu halkaa ayaan kaga dhamaanayaa caalamka kubadda cagta marka wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninka iyo waliba markaasi shirkadiisu waa soo dhamaanaysaa oo labada dhinac waa leeyahay waa kala dhamaanaya kubadda cagta waliba xitaa aabihii ayaa geeriyooday 2022-kii saameyn weyn bay ku yeelatay tani waqtigaasi laacibka ma ciyaareynin waliba xitaa xaalad qurux badan kuma jirin sababa ku aadan duruufta markaasi ka walwal ee isagu galay hadaba laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hadda loo soo bandhigayaa baaliri Manchester United markaana waxaa la siinayaa ninkii ahaa Adrian Rabiot waa taqaanaa waa mid ka mid ah xidigaha mustawihii liita marka leego waqtiyadii ugu dambeeyay ma ahayn laacib waaw marka leego laacib marka mustawihiisu iska liita buu ahaa wagii markaasi PSG la hadda marka nadigan diyaar bay u tahay 15 milyan xitaa inay ku siiso shabakada calcio mercato xilada Juventus furtay ka saaraysa ma celinaysa xitaa iskada in la celiyo war waxa leedahay kan hadii layga qaadan duco idin kugu daraya cid kasto rabto fartaan ka saaraya marka wiilkan farta baa la idin ka saaraya Real United ma rabtaan wakiil marka kan intaas ku qaadan lahaydeen qaysa idin kaga dhow oo qadka dhexe war waxa ninkan aniga waa kama ka roonaanaya Rabiot iyo Fred iska dhaafidigaad marka Juventus waxa leeyahay ninka waa u bandhigaysa Man United farta ay ka saaraysa haday doonto hambali odag Ronaldo ah waxa jirta markaasi abaalmarinta laacibka sanadka ee PSP la yiraahdo abaalmarinta la yiraahdo Sirmad Pasby wiilashii Pasby ayaa la yiri Manchester United horaba noo sheekeynay taariikh Pasby wuxuu ahaa ninkii jamiilisigii kooxad u qaaday taariikh weyn isagu lahaa cajiib marka la eego unbelievable marka Sir Pasby ayaa la yiraahdaa taariikh weyn buu isagu ka tagay hadaba waxa leeyahay Sirmad Pasby ayaa markaasi abaalmarinta la yiraahdo ee laacibka sanadkii jamaahiirtu ay u codeeyaan ayaa la codeeyay waliba xitaa codeyntii loo qaaday waxa ku guuleystay xidiga Cristiano Ronaldo laacibkan oo isagu noqonaya laacibka sanadka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen odagii Ronaldo ahaa in la boqriyo sidaasi lagu boqriyo laacibka sanadka isagu ugu guuleysanayo hambali ay leenahay markaasi Man United ayaa bartida rasmiga soo sheegtay waliba De Gea wuxuu ku guuleystay abaalmarinta sanadka ugu ninka ugu fiican laakiin Pasby Mad Pasby player of the year
waxaa marka United ay siinaysa wiilkii Cristiano Ronaldo aha. Haddaan u gudubno wararkii ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta, waxaan ka hadlaynaa ninkii marka ahaa BK iyo sheekadiisa. BK iyo waliba gabadhii Shakira ahaa waa kala tageen. Dabcan waa sheekadu kala tag bay marka aakhirkii ku biyeeshubatay labadii lahaa. Hadda ciyaartii Real Madrid bay lahayd 4-4 baan idinka kicinay. Dee noloshu waa subxaana Allah, waa subxaana man gayra alaxwaal. Yacni ilbiriqsi bay isu bedelaysaa. BK ayaa la aaminsanyahay isagu inuu ku milmay nolosha habeenkii. Haa, nolosha habeenkii lagu caweeyo iyaduna lama ammaanayn. Waqtiyadii ugu dambeeyay khiyaano baa jirtay iyo waxyaabo sidaas baa la tilmaamay. BK ayaa leeyahay 11 sano kadib Shakira markii nolosha ay ku midaysnaayeen waa kala tageen bayaan ay soo saartay. Waxay ku sheegtay in gibi ahaanba ilmaha iyadoo loo daneynayo la kala tagayo. Ilmahayna si aan ugu daneyno waan kala tageynaa bay yiraahdeen. Marka waxay tilmaamayaan markaasi inay markaasi ay ka wada tagaan ama nolosha markaasi ay ku kala tagaan inay ka xun tahay marka leego, laakiin waa sax go'aanka baan qaadanaynaa beleda. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay uga careysay ninka Maxamed Salaaha. Salaax isagu nin oday baa tahay baa layidhi, isku xishoo walaalow, istoosiyadee dadkan markaasi ha ku adkaynin, may waa soo taagay. War wuxuu ku leeyahay aniga san waaye lacagta waa igu yartahay kan waaye, war maxaa lagu sameeyaa baa layidhi, naadigan intaad bixinaysa intaad diyaar kula maxay kale kuu samaysaa. Haddaba maamulka ayaa si weyn uga careysa ninkan 400,000 oo ganiga sterling buu dalbanaya, laakiin ninkan go'aan buu leeyahay. Haa, Anfield Watch waxay leedahay aad bay markaasi uga careysay marka leego ninkan sida markaasi isagu tactiga Rami Abbas u raacay waliba xitaa maamulka cadaadis u saarayo iyo sida markaasi wax walba aan looga tanaasulayn lacagtaas, aad bay markaasi uga careysiinaysaa baa layidhi naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Marka waa arki doonaa go'aanka qaadanaysaan, waar idin ma rabne baxad adlidi isaga imane, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaan maqli jiray xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona xogaha qaar ee soo baxay waxay tilmaamayaan in aysan ogolayn in markaasi 50% ay jaraan markaa mushaaraadkoodu. Maamulku way la hadleen xidigo, war waxaa la yidhi ilmayow soo dhawaada, duruufta annaga aan ku jirno u jeedaan, xaaladeennunana maaha mid markaasi ay u fududdahay markaasi mashaakilka hadda muuqda, war tala baa idin siinaynaa baa layidhi. Haddii aad doonaysaan kooxda inay si ciyaartay banig wanaagsan samayso, 50% mushaaraadkeena jara. Haa, marka waxaa leeyahay naadigu ma sahlana oo xidigu weydiideen waxay doonaysaa Rafinha, Lewandowski, Kessié, Christensen, Ojiiskooda marka la dhameeyo la diiwaangelinayo ama marka la register gareynayo iyaguna u yaalaan. Marka 50% xidiga badan baa diideen. BK, Busquets, Alba intu waa diideen, waa kuwa ugu soo horreeyo taagan. Waxay leeyihiin annaga ma doonayno, wax xogaha qaar ayaa tilmaamaya, wax rasmi oo naadiga soo sheegta ma jiraan. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysaa mawhibada La Masia, waa mid ka mid a wiilasha da'yarada ee soo baxay shabakada El National ee laga leeyahay gobolkaasi Catalonia ee waddanka Spain. Waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Milan aad inay u daneynayso wiilkaasi cajiibka, wiilka la yiraahdo wiilkaasi Gavi, wiilkaasi superka da'da yar cajiibka, waxaa loo arkaa mid ka mid a mawaahibta ugu waaweyn ee mustaqbalka dunida kubadda cagtana wax badan ka sameynaya. Haddaba xoogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Milan in ay markaasi rajeynayso in wiilkan marka tayada badan safkeeda ay qaaigeeyaan Barcelona ay ku garacaan. Wiilkan lagu zelaataka buu isagu heshiiskiisa ku egyahay, mushaar waaliya war Milanay idinka tag, laakiin Milan waa la iibsaday. Intay ka keenaysiin baan dhihi lahaa mushaaraad ay Barcelona weysay, laakiin waa la iibsaday. Hadda qolo cusub bay iibsatay, qoladaas ay noqon doonto arki doonaayo. Kooxda Redbird ayaa iibsatay markaasi kacadoon dhanka suuqa baa rabnaa bay leeyihin. Gavi bay doonayay soo qaataan, Milan tii horeba la soo noolaynaya, kaaka cusub baa laga dhigayaa wiilku, waan arki doonaayo. Haddaba war ninkii ahaa Dion warwin baa uga soo baxaya kooxda kubadda cagta Manchester United. War sheekada Dion iyo Man United waxaa leeyahay horta wadahadalo toos ah ayay doonaysaa naadigu inay la gashato, markaana xogaha waxay sheegayaan wadahadaladuba inay bilowdeen, macnaha in isfaham uu ka dhex bilaabanayo laacibkan iyo waliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Waliba wadahadaladu wax heshiis la gaaray ma jiro laacibka iyo waliba naadiga, macnaha naadigu iyo waliba labada naadi aad bay isugu dhow yihiin. 80 milyan ayaa lagu siin doonaa, 80 milyan farta laga saaraya kuwana Frankie Dion bay soo qaadanayaan. Marka waxaa la yidhi baasada waa sheeko kale. Marka naadiga kubadda cagta United waa loo adkeynaya ka waran qadhex oo Frankie Dion iyo waliba xidi kale oo qadhex ah iyo Bruno Fernandes iyo balaayo lagu keeno, walaahi waxa waa la kala tegi doonaa meeshan.
dad badan ba dhulka ay ku jiidi doonta United u fiirsaday dinka hadaba tanag waxa la leeyahay ninkaasi wuxuu daneynaya in markaas uu dadajiyo maadaama labadina aad heshiiska qirku u saariye ninkana uu isagu ka dhameeyo kadibna uu isagu Old Trafford keeno waan arki doonaa markaasi xogihii ugu dambeeyayna sidaas bay leeyeen markii aad bay rajada u sareysa maamulka Barcelona waxay doonayaan in cadaadis ay saaraan Braithwaite ninkii ahaa kooxda ka baxba laga laayay warwalaalo adigu waxa la yiri kiil baa tahay warwa isu jeeda annagana waan ku jeednaa hana cadaabin adiguna is cadaabin nasi waxaad nasiin karto adiguna aan ku siino nagu kala wad kubadda cagta soo xaa soo bandhig karto soo bandhigtay waa ciyaartay inta tabartaadana bandhig baa soo bandhigtay sidaas daraadeed waynu ku kala tagi doonaa markaasi Barcelona waxa lay waxay daraaseenaysaa markaasi wiilkan inay ciqaabto hadii go'aanka kama dambeysta isagu ku adkaysto inuusan ka bixin kooxda kubadda cagta ee markaasi Blaugrana xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan shabakada Sport ay sheegaysaa wiilkan cajiibka inuu noqon doono mid markaasi ugu yaraan tababarkan loo diidi doono ciqaab kale garka loo gelin doono xaalkiisuna usan saalanaan doonin ore waxa la yidhi Zaltabigan ku keenay oo Valencia ku keenay oo mida kale ku keenay haddaad aadaysa aad anna murjina anaga wareer dhamma rabna bay tiri kooxdu ha ku cusan tahay ore waxa tiri haddaad joogis joog hadaa bixisna baax adiga markaasi marka waan arki doonaa marka rajada aad bay u sareysa United iyo waliba hoob iyo waliba marka wiilkaasi Pochettino iyo PSG waa idin sheegay oo warkin horaba aad ku daawateen ba in ay kala dhamaan doonaan dabcan ninkii Emerson ahaa habeen hor waa lagu yaacay wadarkiisa Soomaa Emerson wiilkii waxaan ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Tottenham ninku waxa waaye isagoo saacad qatar wato habeen goob lagu cabayso ima tagay igaar baa ku kala bixi rabay asaa lagu kala baxay marka ninkiiba islahaa ninkan cawada uu cayshada waa ku toosan tahay isbuucaan buu islahaa dhowr kun oo doolar bay joogtaa saacadda ninkii asaaba lix baalooto laga kiciyay lix waxa waaye adoo hunguri islaamid marka wax islaamid ku xisaabtamay taa oo kale kugu dhacdo waxa waaye wax ku dhiman male marka uu mahadceliyay ninkan booliska doorkii ay ka qaateen iyo waliba xitaa sida noloshiisa u badbaadiyeen ee isla markaana igaarka kale bas lagu shubayo wuxuu yiri goob lagu caweeyay habeenkii jooga laakiin wixii iga qabsaday waa la yaabay buu leeyahay haddaba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Juventus inay ku horeyso wiilkii Paul Pogba ahaa laakiin ha ka tagin keligii maaha naadiyada markaasi wiilkan ciirsanaya waa mid ka mid ah xiddigaha macquulka ee mustawooda la amanayo waqtiyadii ugu dambeeyayna waaw lagu tilmaamay laakiin naadiga Real Madrid PSG iyo waliba marka naadiyo kale waa isku haysta wiilkan laakiin ani waxaan dhihi lahaa war jilsi tag ha jilsi dhaqaale waa bixin karaan waa shaqo cusub baa ka socota tag jilsi kubir Milan hadda maamulkan cusub waa ku fiican tahay laakiin cilaaqad wanaagsan ma Juventus ka dhacays tag Barcelona hadday markaasi kurijista garayn karaan laakiin jilsi ayaa opportunity fursada ugu fiican markaas iyaga ay hortaala marka Pogba wali waa ka fakaraya dalabaadkii nadii kubadda cagta Juventus dadka qaar waxay guuleen waa iska gabagabood waa la xambaare Torino ka degan ninkii waa waxa soo dhan buu leeyahay wax rasmi ma noqon marka ay rasmi noqdaan dunida ciyaaraha keenaysa iska daa wararka ku turkuteenka ay markaasi dhagaha lagaaga waalay rasmi haday noqoto halkan hor soo gal waa lagu siinayaa warka hadaba wakiilka wiilka Bastoni waxa leeyahay albaabka uu u furaya nadii kubadda cagta Tottenham Alexander Bastoni waa taqaan soo Bastoni aanu gaabalayada ay markaas kooxda kubadda cagta ee ka tirsan nadigaasi Inter Milano wiil magico ajiiba marka leego nadigaasi marka waa kaayo waan arki doonaa nadii kubadda cagta ee markaasi Tottenham baa doonaysa wiilka rabta dabcan Conte wiilka horta aanu kubad dhisi karaya hadda helaysan ha hadda doonaysan waan ka hadlayaa aanu kubadba hadii laga hadlayo ninka waa tagay waa sheeko kale ninkan kubadba haddaad ka sheekeynaysan wad leedihiin waa ka ninkan sheekadiisu waa sheeko kale marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wax badan ay kala cadan doonaan maalmaha soo adan marka naadigaasi marka waan arki doonaa oo Tottenham haday qaadan doonto waliba xitaa Man United baa raadinaysa Bastoni xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in suuqu aad u xiiso badan yahay maalmaha soo adana sheekadu ay kala cadan doonto waan arki doonaa hadaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Everton waxay doonaysaa wiilkii ahaa Bailey Gilmore iyo waliba ninkii ahaa Kagler Conor Kagler dabcan Kagler wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kan iyada iskale oo Everton labadoo midna Norwich buu amaha ku jiray midna Crystal Palace buu amaha ugu jiray hadda waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta waxa la timaamay Everton baa rabto lambad wuxuu leeyahay war ilmuhu waa ilmahaygi aniga xiliyareedkan aan isku badbaadiyay siiya hadda habeenkii ugu dambeeyay aan fakaday buu yiri ayaa habeen habeen alkulan ka hor jilsi bay ku meel mareen mooyaane wixii ku dhici lahaa waa la yaabi lahaa Burnley
oo aan markaasi la filay oo la isleeyay waa joogaysaa ayaa shubtay markaasi. Marka waxaa la yaay waa ninkii kala gar ahaa bay doonayaan iyo waliba ninkii kale Gilmore. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Chelsea hadday siin doonto wiilkaasi. War taageerayaasha markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool muxuu ahaa nasiib markaasi iyagu nasiibkooda horto iyagu mar walba mushkilada oo ku lug leeyihiin sanadihii ugu weynaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay weerar ay ku qaadeen maamulka UEFA. UEFA isku dayay cudurdaar inuu ka bixiyo dhacdadii markaasi iyo waliba xitaa Faransiisku waxay ku sameeyeen wax aan la qaadan karin baa lagu sameeyey baa la yidhi. Laakiin ay iska ahaatay waxay yidhaahdeen war statementiga ama markaasi bayaankaad soo saarteen midaan micno lahayn wax uu yahay oo lagu sheegay ma jiraan bay leeyihin. Jamaarta markaasi waxay cambaareynaysaa UEFA iyo waliba cudurdaarkoodii raaligelinta ay soo bandhigeen iyo finalkii Champions League qaabkii loo maamulay. War waxay leeyihin saas waxaa looma maamulo haddaad maamul rabtaan si kala sameeya oo ka wanaagsan oo xitaa la dhihi karayo waxaas bay la yimaadeen. Marka wuxuu yidhi waxaa meel la imaanaysaan dad lama yimaadaan reer marka Liverpool warkoodu waa cad yahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria baan ka hadli doonaa iyo waliba Robert Lewandowski. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen in lagu qasbi doono in ay markaasi wiilka ku iibiyaan 20 million oo euro magariga sterlinka lacaga sidaasi. Laakiin maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu dambeeyay? Ninkan Bayern waxay ka doonaysaa ugu badnaan 34 million oo magariga sterlinka, waa dhowr iyo markaasi 40 million meelaha ku dhowaad oo euro. Dabcan nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Barcelona wiilka isaga ayuu doonayaa, macnaha isaga Barcelona ayuu doonayaa, mooyaane meel kale ma rabo oo laguma dhahayo koox walba kula ciriirinaysa. War hadday timaado kooxda ma rabo yidhaahna Barcelona rabaa, war Barcelona waa galab galab. Maxaa idinkaga jiro buudig? Maxaa idinkaga jiro idinka qusay? Anaa idinka ma u ciyaaraysa misaana u ciyaana u ciyaaray? Barcelona anay keliga waa aadaya, meel kale ma aadayo. Warkiisu waa cadiya markaasi, Barcelona meel kale mamnuuc ay u leeyahay, anigu ma aadayo. Xogii ugu dambeeyay sida bay tilmaamay waa lacab majiko cajiibo unbelievable lagu tilmaamo mustawihiisuna waaw uu isagu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubintii koowaad waxaad uga bogateen warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan isla markaana unbelievable ayaanu dhihi karaynaayo isla markaana waa ka aad mahadsantihiin. Sii sheer gareeya saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale warar badan baa kusoo qaadanay oo ku saabsan abaalmarintii Cristiano iyo waliba xitaa markaa xaalka xidigaha Salax oo kale nafsadiisu wuxuu ku riyoonayaa Spain oo buuq maamulku kuma faraxsana. Ninkii Lewandowski heshiis afka xitaa waa la gaaray Barcelona. Nadiga mooyaa nin kale xitaa Gavi way doonaysaa markaasi macnaha Milan Brathwaite waa la ciqaabay. Waxaasoo dhan ba waxa ay ahayn xubinta koowaad iyo marka kaga bogateen waxaan ku dadaali doonaa in markaasi aan idiin soo gudbino xubinta labaad waqtigii aad markaasi uga barateen iyo waliba xitaa update rasmi wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta suuqa oo fresh ah ayaan kaga hadli doonaa xubintan imaadana oo ku jiri doontaa. Laakiin barteena Facebook waxaa idin ka codsanaynaa in saaxiibadiina aad la wadaagtaan commentigan soo dhigi doonaa. Sidoo kale meelo kala duwan baa markaasi ka helaysaan Facebook aad ku qori kartaan dunida ciyaaraha oo aad garan karaysaa markaas. Sii sheer garay saaxiibadiina wadaaga. Salaam.